kulankani oo ahaa mid lagaga tashanayo adkeynta iyo sii xoojinta amniga deegaanka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga kulankani waxa soo qaban qaabiyay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida kulankani ayaa ah mid guud ahaan dalka Itoobiya ka qabsomay dhamaan deegaanadiisa kala duwan isla markaasna xoog lagu saarayay adkeynta amniga iyo wada noolashaha shacabta kala duwan ee dalkani waa kan Cabdullaahi Maxamed Cabdi hoggaanka xigeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka warbixinayo ujeedada kulankani bismillaahir rahmaanir rahiim shirkan waa fagaaro weyn oo wada tashi oo laga tashanayo arrimaha nabadda iyo adkeynta xeerarkiisii jiray dadku ay ku dhaqmi jireen iyadoo sharciyada la iswaafajinayo deegaankeena kaliya ana maanta kama socdo wuxuu ka socdaa deegaanada Itoobiya oo dhan iyo ismaamul magaalooyinka waa fagaaro ay soo diyaariyeen xafiiska salaam ginbaat ama xafiiska nabadda Itoobiya kaas oo sii dhaadhici doona heer degmo iyo heer gobole halkan waa tababartayaal waxaan ugu yeernay hadda tababartayaasha cashirada la siiyo ee ku saabsan adkeynta iyo xallinta khilaafaadka iyo isdhexgalka bulshada ayuu ujeedadiisu ugu weyn yahay waxay qaadan doonaan haddii Ilaahay ilaahdo tababar laba maalmood labada maalmood waxaalii laga dooday iyo waxyaalaha lagu dari doonaba in ay qabaleeyadii iyo degmooyinkii iyo gobollada u dhaadhiciyaan baa tababartayaasha halkan aan isugu yeernay ugu muhiimsan ujeedada ujeedada fagaarahan wada tashiguna muhiimaddiisa aasaas waxaa u ah nabadgelyada iyo xoojinta iyo qaababkii ay dadku u soo dhaqmi jireen oo la casriyeeyey intaasoo la isku daray in ay dadka intay tababar ku qaataan si casriyeysan deegaanada loogu dhaadhiciyo taasina waxay dawo ka tahay kow isdhexgalkii bulshada labo adkeyntii nabadgelyada saddex habdhaqameedkii lagu xallin jiray khilaafaadkii laftiisa in la isla garto oo la xoojiyo fagaarahan nuuna sii socon doona hadduu Ilaahay ilaahdo waa wareegiisa koowaad labaad iyo saddexaad baa jiri doona hadduu Ilaahay ilaahdo intaas oo dhanna waxaa aanu ka soo xiganaynaa ama nagu soo dhaadhicinaya ama naga saacidaya xeerarkii iyo qaababkii nabadda iyo wadatashiga iyo fagaarayaasha xoojintooda xafiiska nabadgelyada heer federaal annaguna inaan qaybtanada sii qaadanno wey waxaa la filayaa kulankani wadatashiga inuu socdo maalmaha inagu soo aadan Ismaaciil Yaasiin Star TV Jigjiga